socotaan waa jimci jana wareedahay 6 sanadku waa 2023 goorshoodu waa 7 wararkan maalinkan maanta idin haynaa waxa kamida golaha wakiilada mareekanka oo wali gudoomiye aan dooran xilli xisbiga aqlabiyadda haysta wari la daala dhacayo inay helaan codkii ay ku dooran lahaayeen gudoomiyihii matali lahaa ruushku waxba joojin kooban kaga dhawaaqay jii doore dagaalka ukraine inkastoo ukraine dhankeedana ay ku gacansay dhay uk oo dib u celinaysa xayawaan shiinaha laga leeyahay oo dalka sanada ku noolaa dowladda deegaanka soomaalidana waxaa laga soo sheegayaa ugaadhsiga oo sii baahaya iyo wararkii ciyaaraha ay ka mid tahay falanqayn ku saabsan kulankii xalay dhexmaray chelsea iyo manchester city arsenalse hogaanka horyaalka masiihaysan doonta barnaamijka waxaa soo saartay foos ciid anigoo cabdiraxmaan cali dhimbilahina waan idinla socodsiinayaa ee kheerey subax wanaagsan. qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno sidaad naga barateen wararka caalamka oo uu saaka diyaarino leeyahay cabdiqaadir yuusuf cali. cabdiqaadir mahadsaned dhimbiil. aqalka kongareska ee dalka maraykanka ayaa maalintii saddexaad waxaa ka taagan ismarin waa la xiriira dadaalada ay xildhibaanada ku doonayaan in ay ku doortaan gudoomiye cusub. waa dib u dhacii ugu dheeraa tan iyo dagaalkii sokeeye ee maraykanka. kevin mccarthy oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga ayaa marar badan ku guuldaraystay inuu ka guulaysto xubnaha mayalka adag ee xisbigiisa. koox caan ku ah ka ganacsiga daroogada oo fadhigeedu yahay gobolka sinola ee dalka mexico ayaa bilaabay muwjado rabshado ah oo ay kaga jawaabayaan xariga mid ka mid ah hogaamiyaashooda. ovidio guzman ayaa loo gudbiyey xabsi si weyn loo ilaaliyo oo u dhow magaalada mexico. ukrain ayaa gaashaanka u daruurtay ku dhawaaqista valadimir putin ee xabad joojin 36 saacadood ah si loogu beego ciidda krismaska ee orthodoxka. madaxweyne zelenski ayaa sheegay in ruushka uu isku dayayo inuu joojiyo horumarka militari ee ukrain iyo inuu u ogolaado in ciidamadiisa ruushka ay usoo dhawaadaan fariisimaha ciidamada ukrain. booliiska caalamiga ah ee interpol ayaa sheegay in dalka suudaan lagu qabtay nin wax tahriibiya oo caan aha. sida ay wararku sheegayaan, ninka oo u dhashay dalka eritrea oo lagu magacaabo kidan zakarias hebta mariam ayaa hogaaminayay urur dembiilayaal ah oo aad u waaweyn oo mas-uul ka ahaa afduub, baad iyo dil. ugu dambeyntiina, saraakiisha maraykanka ayaa sheegay in washington ay u diri doonto ukrain ku dhowaad $3 bilyan oo dollar oo gargaar militari oo dheeraada. xirmada waxaa ku jiri doona 12 baabuur oo ah nooca bradley loo yaqaan, gawaari gaashaaman iyo kaarayaal. dhanka kale, ilo wareedyo laga helay dowladda jarmalka ayaa waxay tibaaxayaan in berlin ay kiif siinayso baabuurta dagaalka ee madharka la yiraahdo ay sameeyaan reer galbeedka iyo nidaamka difaaca hawada ee patriot. arbacadiina, faransiisku waxa uu sheegay in ukrain ay u diri doonaan tiro ka mid ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka. warkii subaxnimona waa nagiinta cabdiraxmaan. aad uu mahadsan yahay cabdiqaadir yuusuf cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee b b cda ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan aynu ku bilowna sidaad wararka caalamka ku maqlayseen. hogaamiyaha xisbiga jamhuuriga ah ee golaha wakiilada ee kevin mccarthy ayaa ku guuldaraystay isku daygiisii u dambeeyey ee uu ku doonayay in loo doorto afhayeenka baarlamaanka. arrintan ayaa dib u dhac ku keentay howlihii golahaas iyadoo in sidani dhacdo ay u dambeysay ka hor dagaalkii sokeeye ee dalkaas. haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waa kan cabdiqaadir yuusuf cali oo inala socodsiinaya. koox ka mid ah garabka midig ee xisbigiisa ayaa maalintii saddexaad hakiyey isku daygii 11-aad ee lagu doonayey in lagu doorto mccarthy. jamhuurigu ayaa waxay aqlabiyadda aqalka la wareegeen doorashadii dhexe ee bishii novembar, hase yeeshee ismariwaaga ayaa ka dhigay aqalka inay awoodi waayaan inay dhaariyaan xubnaha ama ay soo gudbiyaan hindise sharciyeedyo. laga soo bilaabo 1960-kii markii ururka midoogu maraykanka uu ku muransanaa arrinta addoonsiga, aqalka hoose ee kongareska ayaa marar badan u codeeyey inay doortaan afhayeenka, markaas oo ay qaadatay 44 wareeg oo codbixina. koox ka badan 20 sharci dejiyaal ah islamarkaana ka tirsan xisbiga mayalka adag ee jamhuuriga ayaa diiday inay mccarthy gaarsiiyaan 218 cod ee lagama maarmaanka u ah.
كوحدة يا كشكي سن حبينتا كونغرس كاليفورنيا محافظة إن كستو تاجري مدحويني هراء أمريكان كدونالد ترامب متك بده معارضة أولغو مقعابو رالف نورمان أيا بي بي سي دو شاقاي إن أوسيف فضود وآميني كرين مكاثي حلبانكا يا شاقاي إن كوحدة مكاثي أيوو هنجبين أرغوسي سياسة دو كردنا هدي أيسان صفكا كجرين لانكا كلا ديمقراديين تلغا ترادة بذنية هاي أيا سيحو جيي إن أي سيوة دجر أهو عوذيان وقاميه دا حكيم جيفريس حلبانا دا أقل كايسي دا وينو قلقايبسان أيا ديب سوصو لابان دونا جمعها أو أحسن دقورة دي لباده كسووري غتاي ربشاديه تاقرياشا ترام بايكا ديغين حرون تمريكان كي كابيتول إن كستاو الله يستو مكاثي أو شاقين أيا أقل كسري جمهوريغا تن إيو لابدي كوني يساقالي يطبانكي وحوكو قوليستي تاقرى دا إن كبادان لابا بقولو جمهوريا تاس أو ديغان تا بقول كيبا ساقاشن أدبو ما تاني عبدالغادر يوسف علي وربح انتاسينا لسعودسيني هاتنا مدحوينا روشكا فالا دمير بوتين اياكو امري وزيركي سقاشان لقاه انو سور روح بچوچين صد عندون تصدني لحسا عضو تشيد هوري يوكرين تاسو بلامي ساچمعا لكن كيف ايا سيدك دغو دي دي عدسكاس مدحوينا يوكرين فالا دمير زلانسكا ايا شاقاي انح بچوچين تو اي تهايسكو دي لغو دونيو ان لغو چوچي هرو مركم ملتري دلكيسو سمينيو طبعا وركي يودن بي حالك يوكرينيا روشكا وحينوها يسفوس عيد مدحوينها روشكا فلاديمير بوتين ايا كعود صدى يوكرين ان اي كجوابتو حبت جوجين صدن اي لحسا عضوض اه او كل واقعي سلوغو دبال دغو عيد المسيحيه بلسا كيف ايا سدك دك اهو دي دي عود سياسي هذا الكريملينكا أي أم غضيين مدحوين بوتين وأمر كسية عيدة مديسة إن أي دقالك جوجيان وحانا لشيغة إن وقاتي هذا الكا نين مدحكا أه كنيسة كتالا روشكا وذاتك كنيسة دا أي كوباقي حبت جوجين كريسماس سلوغو أغولاد الرميستياشا إن أي ودبال دقان كنيسة دان أي ودبال دكتا مالين تا كريسماس كا تضبادة جنايو قاركا مده دادك يوكرين وحي ودبال دقان كريسماس كشاني اللباتن كديسمبر قاركا لنا تضبادة جنايو لبدا مالمود وفسح قود او دلكا بيان كسو بحي كريملينكا ايا لغو يري ايادا او لتيح قلين ايو هذا الكوذاتكا مدحوينه وحاو هالكن كامريا وزيرك الدفاع اي روشكا انو كسو رغو نظام حبت جوجين دمان قد كحرير كي يوكرين مدو صدون يلح ساعدود امر كمستر بوتين ايا اغو باقي ان اي يوكرين كجوابتو سي تربضان او رميستياشا اسلامر كان الدقين ميلا هاي علادو كسوعدان اي او دبال دقين هبينك كريسمس كي جمعها ايو مالنتا كريسماس كاي سبتدا ورقرا لها وصول لغي تويتر كوحير كدب مستر بولياك ايا شيغي ان اي سنجرين حبت جوجين كوميل قاراه الى اي عيدة مدروش كبحان لماان قوبيه اي قبصدين وحاو مركي دنبكو تلمامي دعايد ايا اسكو ديغي وروش كو دونا يي انو كو عزوما يوكرين تاسو وكو شيغي عداد اسكاق ايمانا يد دلال كا يوروب اساق او اسكاد لغي يميد بنا اذن نمو روش كو وحاو اسكو ديغي انو وقتي هلوسي ودب اسكو ابابولو او ودسو دوفيسيو ايو سي راعيي مدحوينها مرايكان كجو بايدن ايا شاقة ان مستر بوتين او سي فضود اسوغو دايو انو هلو حوغا نسينا اه I'm reluctant to respond anything Putin says. I found an interesting وحان كاعدة تشيدة يا انان كالشوابة وحكستو بوتين ويدا وحاو ديار وها انو دوقين لباك صدع اسبتال دا حنانو ينكي وليبا كريسة دها حاليا دي ايكو باك نرشان يالباتن كريسماس ايه سنة فعصبا وحانو لا تشيدة اما او مالينا يا ان هدو اسكو دي انو هدل كن كهلو I think he's trying to find some oxygen كدب ديد مدي يوكرين روشكا ايا يري روشكو واكيد دقال كان بلاوي اساقو او دولان انقا بشالهين قاضي تلابضان ايا سيدو كلاكو سو بيغ ميسا دور مالموت كدب ماركي ترابضان او كاترسان عيدا مدى روشكا لغو ديلي ويرر اي يوكرين كجيستي حراكو ميلقار اهو كو تالا مغالا دا ما كيفكا اي لهايستو اي يوكرين وزارة الدفاع روشكا ايا كو شاكتاي دمشادا سيديتان ياسا غالقوف تاسي او كدقيسا قساريه اوغو بدنا اي هالمر اي موسكو وقراتو تان ايا مركي او دقال كان بلوضي اهلادا دادكا دينتا ايا سيدو كالاقار كاميدا سياسيينتا ايا دادكا كفالوضا ايا موجيا سيدا ايوغا عرايسيهين وحي كدعاي ما كيفكا وحاين ايا دادوشا اوغا تورين سراكيش عيدا مدا او آنتايا لهاين
dhacdadan ayaa dhacday habeenkii sanadka cusub oo ah fasaxa ugu muhiimsan ee jadwalka ruushka. Tatiana Stanovaya oo ah falanqeeye siyaasadeed ayaa sheegtay in ay suurtagal tahay in Kremlinku uu doonayo in mar kale uusan dhicin khasaare nafeed oo baaxad leh iyada oo lagu guda jiro fasax kale oo muhiim u ah ruushka. Goorsii horreysay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka codsaday Mr. Putin inuu ku dhawaaqo xabad joojin hal dhinac ah oo laga sameeyay Ukraine si labada dhinacba ay u wada hadlaan. Aabdi maadsan tahay Fuus Ciid oo warbixintaasina la socodsiinaysay. Dhegeystayaal weelkaad nagala socotaan waa BBC xilli bariga Afrika ee haatan saacaddu tahay 7:11 daqiiqo. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Haatanna dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa laga soo sheegay in muddooyinkii u dambeeyay uu sii kordhiyay ugaadhsigu. Xilli guud ahaanba deegaanku uusan weli ka dhaqan gelin bayaan hore uga soo baxay dowladda, kaasoo ku aadanaa inaan la ugaadhsan karin lagana garacsan karin ugaadho ku nool deegaanka. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayo soo jeedinaya wariye Ismaaciil Burgaabo. Duurjoogto ay Soomaalida u kala saarto dugaag iyo ugaadh ayaa ah nolo tiradoodu aysan sii dhimayso kolba kolka ka dambaysa. Kusuku abaaraha soo noqnoqda iyo colaadii gobolka ka jirtay waxaa noolahan fara ba-an ku haya aadamaha bay-adda ay kala dhaxayso. Qaar ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida ayaana waxaa la sheegayaa in ay korodhay ugaadhsiga sharci darrada ah. Shukri Maxamuud Cali oo ku nool tuulada Tukaale ee degmada Fiiq ee gobolka Erer ayaa BBC-da u sheegay inay korodhay ugaadhsiga oo xataa laga ganacsado hilibka ugaadha, gaar ahaan goodirka. Waxaa lagu laayaa ugaadha waxaanahay dalka beeraleyda, waxaa lagu laayaa goodirka sidoo kale dimagarinuugta, waxaa lagu dhibaadiyaa gabdhaha gabdhaha maarti lagu dhibaadiyaa oo gabdhihii maarti jeel loo qali jiray hadda waxaa loo bedelay goodirka loo laayo. Waan ka gacwoonay dad wax ka qabanaysa male mas-uuliyiintii degmada Fiiqeed iyo maarti kuwa qabanaaba waaga oo marka horeba si jabar guhaysay. Waxaa loo adeegsadaa dee rag baa laayo oo haweenka ka gada waada caadeysi maalin walba rag baa dee ka ganacsada. Waa cid wax ka qabanaysana ma jirto. Waxaa lagu kala bedeshaa neef area haddii goolka mutum kusoo jiro neef area la siinayaa. Dadka siyaabo badan buu isticmaalaa. Waxa weeye dad ka dhiganayaa mudaawaad oo maarti oo dawaamay adeegsanayna oo sida dad dee buko ahow dee cudurro ahayo oo magaalada woobiyo aydano ma garan kara taas. Iyo dad kala mid a ay qabaan waxaa la wadaagnay xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waana kan Aadan Cabdi Agaasimaha, waaxda ilaalinta horumarinta iyo ka faa'iidaysiga duurjoogta, oo ka warcelinaya weydiin ahayd waxa ay kala socdaan ugaadhsigan sii baahaya iyo tallaabada ay qaadeen xafiis ahaan. Kiisaska saan u dhacay ugaadhsiga guudirka oo kale loo isticmaalayo hilibka ka jira degmooyinka gobolada qaar ka mid a waa jirtaa, way nala soo wadaaga maamulka degmada qaar ka mid a iyo dadka deegaanka ku dhaqan goobahaas ay ku nool yihiin duurjoogta noocaas mood inay soo yara badanayso. Taas waxaan anagu xafiis ahaan ugu talagalay, anagu xog buuxda ka helna hadba kala kaashanayna maamulka degmooyinka iyo dadka deegaanka meesha degan in aan yarayno. Warkaabishanadan waxaan ugu talagalay in waxyaabaha noocaas inaan ay ka mid tahay muhiim ay u tahay ilaalinta duurjoogta deegaanka in aan ku dhaqangelinno annagoo ilaalinayna shuruucda u degsan. Sidoo kale waxaa jira iyadana degmo ka mid a gobolka Sisi in iyadana uu ka jiro dhaqan noocan oo kale ah oo xataa la sameeyo hilibka goodirka laiskugu diiqo aroosyada oo kale laiskugu diiqo oo sidii xoolaha intii odka loo sameeyo laiskugu diiqi jiray isugu diiqaan. Qorsho mustaqbal mooye ma jiro sharci dhaqangala oo ilaalinaya duurjoogta, iyadoo bilo ka hor uu baarlamaanka deegaanka meel mariyay bayaan lagu dhowraya badqabka duurjoogta, walow aan weli lasoo saarin hagayaashii bayaankaasi lagu dhaqangelin lahaa, sida uu ila wadaagay wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Aadan. Waxyaabaha aan isleenahay waad qabateen waxaa ka mid ah inaanu soo saarro horta wax waliba sharci buu ka bilaabmaa, inaanu horta soo saarro sharcigii deegaan ahaan ilaalinayay lagu xafidi lahaa duurjoogta, lagu xakameyn lahaa ugaarsiga sharci darrada ah, lagu xakameyn lahaa dilka sharci darrada ah, lagu xakameyn lahaa iibgeynta sharci darrada inta. Waxa ilaahay maadiya hadda sharci uuna dhammaystiran yahay, brogaraameeshankii way dhammaatay, baarlamaanku waa ansixiyey, waa la daabacay, waxaa noo dhiman directive-kii oo hadda gacanta lagu hayo. Directive-ku wuxuu noqonayaa sifihii loo dhaadhicin lahaa programmationka in lagu bedeli lahaa law enforcement maxkamadaha iyo xeeraalnada degmooyinka iyo gobolada si loo gaadhsiin lahaa. Qaybta sharciga marka sidaa tahay waxaa loo baahan yahay bulshadeenu
waxay isaga yaqaanaan baade inagu durjoog markaana iyagu waxa kale yaqaanaan dugaag iyo ugaad qaar iyagu cunaan iyo qaar ama iyaga iyo xoolahoodaba cunoo iska ilaaliyeen cul yihiin labadiiba marka waa khayraad maaragtay deegaan ku leeyahay taas marka waxay u baahan tahay bulshadu inaan sameyno wax gelin ballaaran waxaanu qorsheysan gobol kasta caasimadiisa inaan ku qabano shir ballaaran oo qaybaha bulshada iyo maamulada dowladdaba ugu qabano shir ah wacyigelin aan tababar aan bixinno ilaa heer qabeelle u dhaadhicinno u sheegno sharcigaasaa laga soo saaray ruuxii si sharci darra ah ku ugaarsada hal durjoog ah dolbkaasaa tabanaya intaasa gara xaga qaadaya xabsigaan u mudanaya gaarigii jira sidaasoo kale qofkii laysku da qofka isku dayay inuu katarbanaan waddanka kaga saaro isagana qodobadii qabanayay waxalla wixii ciqaabaha dhan baa ku dhan tira iyo qiyaastoona laguma hayo tirada duurjoogta deegaanka iyadoo guud ahaanba deegaankana uusan ka jirin seere u xeendaaban duurjoogta iyo goob lagu xanaaneeyo waxaana taa u dheer ugaarsi iyo ka ganacsi mararka qaarkood xadka ka tallaaba oo sii baahaya marba marka ka dambaysa ismaaciil ibraahim buurgaabo b b c jigjiga aad buu mahadsanyay wariye ismaaciil ibraahim buurgaabo warbixintaasi ku eegayay dowlad deegaanka oo laga soo sheegayo in ugaarsi uu sii baahayo xilli ay dowladduna dhinkeeda sheegayso inay soo saarayso shuruuc ku aadan waadhsigooda iyo ka ganacsigooduba in qofku ciqaabo uu ku mudan karo haatanna waxaa xalay saqdii dhexe lagu dhawaaqay natiijada kursiga baarlamaanka ee laga soo doorto bartamaha magaalada gaarisa ee gobolka waqooyi bari kaasoo doorashadiisa la qabtay maalinimadii isniintii waxaana natiijadii kama dambaysta ee kursigaas ku guuleystay deeqow maxamuud barrow deeqow ayaa hore sanadkii tegay ugu tartamay kursiga barasaabka ama gudoomiyaha ismaamulka gaarisa balse aan xilligaas ku guuleysan doorashadan oo ahayd mid ay musharaxiin badan ku loolamayeen ayaa ololaheedu socday ku dhowaad 3 bilood tan iyo markii kursigaas uu baneeyey bishii 10-aad ee sanadkii hore aadan barre ducaale oo noqday wasiirka difaaca ee dowladda kenya wararka kalena laba ka mid a xayawaanka loo yaqaan baandaha oo lagu magacaabo jayan banda kuwaas oo ku sugnaa beerta xayawaanka edinburg ee u k tan iyo 2011-kii ayaa ku laaban doona shiinaha sanadkan kadib munaasibado gaar ah oo lagu sagootiyayey oo la sameeyey maalmahan sida ku cad heshiiskii asalka ahaa baandooyinkan ayaa lagu wadaa in dib loogu duuliyo shiinaha 2 sano ka hor ayaa lagu waday in 2 sano ka hor dalkaas la geeyo laakiin joogitaankooda waxaa loo kordhiyey sabab ka dhalatay musiibadii cudurka covid-19 ee adduunka ku baahay mora kinebeg ayaa warbixin ka diyaarisay haddaba sheekada baandooyinkan waa kanse aadan maxamed cali saalimiin oo soo jeedinayay keliya 2 baanda ee jooga u k ayaa tegi doona edinburg kadib munaasabado isdaba jooga iyo sagootin gaar ah oo loo sameeyey horaantii bishii oktoobar labadan xayawaan ayaa ku yimid sanadkii 2011-kii duulimaad loogu soo duuliyey scotland iyadoo ay jirto xiisaha dadweynaha iyo warbaahinta waxaa shiinaha uga soo kariistay beerta xayawaanka edinburg malaayiin giniga ingiriiska sanadkii heshiiska 10-ka sano ah ayaa waxaa lagu kordhiyey 2 sano sababtoo cudurka faafa ee covid-19 awgii laakiin hadda waa uu dhammaanayaa baandooyinkan waaweyn ayaa qayb ka ah barnaamijka taranka caalamiga ah laakiin tani sooma kordhin dhallaan kale david oo ah gaasimaha guud ee beerta xayawaanka edinburg ayaa ka hadlay baandooyinkanilmaha baandada ayaa ka weyn in la quudiyo waa aqoonta jirkooda ee aan ku ogaanay sababta ay u dhali weyday waa aqoonta ku saabsan wareegga hormoonada waa aqoonta ku saabsan qaybaha nafaqada ay leedahay midkii ugu wanaagsan wakhtigaas waa aqoontaas aan ka helnay xanaanada xoolaha dhammaan waxay taasi gacan ka geysanayaan daryeelka iyo ilaalinta baandada duurjoogta ah iyo tan seereyaasha adduunka ku jirta baandooyinkani waxay caan ku ahaayeen dadka soo booqda taas oo ay ilaaliyaashu sheegeen inay ka caawisay in kumanaan qof ay ku xiraan dabeecadda oo ay lacagna u ururiyaan shaqada ilaalinta ma aha oo keliya noocyada khatarta ee caalamiga laakiin sidoo kale kuwa halkan jooga scotland halkaas oo duurjoogta iyo dhirtaba loo arko inay halis ku jiraan marka baandooyinkani ay baxaan labada xero ayaa dib loogu horumarin doonaa si loogu xanaaneeyo xayawaan kale oo aan weli la magacaabin hawsha xiriirinta ee maamulka shiinaha ayaa sii wadi doona in ay dhammaystirto waqtiga saxda ah marka labada baando ay baxaan haddii si sax ah loogu wareejin doono gurigooda cusub ee shiinaha iyo in la wada hayn doono iyo in kale bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida
sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan, iyo saameynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, wareysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon-kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. Haatana Muqdisho shalay waxaa lagu doortay gudoomiyaha ciyaarta falaadha Soomaaliya. Haddaba ciyaartaas magaca leh waxa ay tahay, iyo gudoomiyaha la doortay waxa uu ka shaqeyn doonaba waxa warbixin ku saabsan ka diyaariyay oo ina haya Maxamed Cumar Baakaay oo Muqdisho jooga. Shalaytu ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha falaadha Soomaaliya, oo markaa loo doortay Mudane Cabdullaahi Aabo Xuseen oo ah qabiil sportiga Soomaaliya qayb ka gidsan muddo fara badan ku soo dhex jiray guddiyo ciyaartooy ciyaartan falaarta markaa ku xeel dheer ayaa isugu yimid, kuwaas oo ku tartamiyeen gudoomnimada saddex xubnood oo kala Cali Maxamed iyo Cumar Shaama iyo Cabdullaahi Aabo Xuseen oo cod aqlabid ah lagu doortay sida uu sheegay. Ciyaarta falaarta ayaa ah ciyaar inta badan laga yaqaan gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeelaha Hoose, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelaha Dhexe. Waana tartan falaar kabtuur ah magaalada Muqdisho, sida dad badan hore u daawan jireen, oo ah kaasi iyo falaar yar oo cabirka shiishka markaa lagu qabanayo. Dad fara badan baxayseeya odayaal iyo dhalinyaro ayaana si aada ugu hardama tartankan. Caalamka marka laga hadlo, Afrika wadamaka laga cayaara ayaa jira, iyo weliba wadamada carabta. Sida uu ii sheegay Cabdullaahi Aabo Xuseen, waxa uu doonayaa in mustaqbalka ciyaarahani ay ka qaybgeli doonaan tartamo gudaha iyo kuwa caalamka, Afrika iyo carabtaba. 2006 ayaa mar xiriirkan boort laga jafay, inkastoo muddooyinkii dambe habacsanaan ay timid. Cabdullaahi Aabo Xuseen, gudoomiyaha hadda falaadha Soomaaliya loo doortay ciyaarahaasi, ayaa ii sheegay in qalabka ay haystaan iyo weliba agabo kale ay doonayaan in ay dhowaan soo gaarto, islamarkaasina ay garab istaag iyo dhiirigelin ka doonayaan xiriirada kale iyo baaxda mas-uuliyiinta sportiga. Waxaana uu sheegay in la abaabuli doono horyaalo iyo tartamo. Si kastoo ahaataba, ciyaarta falaarta ayaa ah ciyaar dadweyne khaas ah ay si aada u xiiseeyaan. Waa ciyaaran xiiseheeda iyo xamaasadeeda iyaduna iskale. Si kastoo ahaataba, Cabdullaahi Aabo ayaa laga dhowrayaa tartanka uu qaban doono ee falaarta Soomaaliya. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho. Aad buu mahadsanay Baakaay warbixintaasina oo socodsiinaya. Haatanna aynu aadnu dhakaa iyo horyaalkii Ingiriiska, xalay Chelsea Man City ayaa kulmay kulanna guushu raacday kooxda Man City. Haddaba kulankaas iyo guud ahaanba horyaalka Ingiriisku ayaa ku sugan yahay Arsenal oo gaanka masiihayn doontaa, mise City oo xalay badisay ayaa dabcan halkaa ku wareegi doontaa. Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Deysane oo ciyaaraha falanqeeya, wuxuu ka horeynayaa wixii uga baxay kulankii xalay ay kulmeen Chelsea iyo City. Waxay ahayd cayaar aad iyo aad u fiican, oo waxaa u maleysaa qaybta hore Chelsea inay waxyar ay fiicnaad, laakiin ciyaartu ay isbedeshay markii Raheem Sterling iyo Pulisic ay ka dhaawacmeen, ayay isbedeshay, taasoo markii dambe ay awooddii City ay soo korortay. Oo Cityna waxaan la soconaa 60 iyo dhowr daqiiqo markay maraysay inay fursad hesho, oo Grealish dhinaca midigta kubadda uga keenay Mahrez oo gadaalkii yimid oo kubad fiican meeshaas ugu dhaliyay. Cityna waxaa u maleysaa goolishii badnaa ay dhali jirtay inaysan jirin, iyo xeerkii ay joogto cayaarta aad u cayaari jirtay inaysan cayaarin, laakiin inay guul la tagto waxaan ognahay. City cayaartii Everton ay la deeshay oo difaac adag loo galay, in kooxa dhan hadda ay bilaabeen inay gadaal u galaan, kadibna weerarin ay ku qaadaan oo meeshaas ama guuldarro ay badaan ama barbardac ay geliyaan, laakiin Chelsea taas kuma suurtagal. Waxaan la soconaa Chelsea inaysan dhaliyaal fiican aysan afkoor u taagan. Marka City guul ayay la tagtay, laakiin Citydii la yaqiinay oo weerarka xuliga ku socotay maysan ahayn, xataa Haaland muusan helin fursado fiican oo wax ku dhali kara maysan helin. Chelsea marka aynu eegno oo muddooyinkii u dambeeyay xaalkeedu iskaadka dhaawacyadu ku badnaayeen, sidoo kalena guuldarradu ku badnayd coach cusub dhawaan keensatay Graham Potter, inkastoo isaga laftiisa aad moodo in weli isaga iyo ciyaartooyda isfahan la'aan jirto, bal marka aad eegto kaalinta afraad, Chelsea ma isleedahay 4 sare ay ku dhamaysan kartaa xilli ciyaareedkan oo Champions League way ka qayb geli doontaa xilli ciyaareedka dambe? Sida muuqata, Chelsea ma u malaynayo sida ay tahay haddii ay ku socoto inay kaalinta afraad ay geli karaan.
sababtoo waxaan la soconnaa Chelsea inay soo gateen cayaartooy badan oo difaaca Koulibaly iyo Cucurella inay keeneen, laakiin ilaa hadda inaysan haysan dhaliyo fiican oo wax dhali karo sida kooxaha kale ay haystaan. Dhexdooda waxaa u malaysaa inaysan jirin cayaartooy dhexda ka dhiisha oo goolal dhali karto lafsaantoodana oo gool dhalintooda inay aad iyo aad ay u liidato difaacooda inuusan adkeyn. Tababaraha laftigiisa Graham Potter waxaan ognaa inuu Brighton uu kiiba koox yartahay, laakiin Chelsea inay tahay koox weyn oo rabta inay Champions League qaado, horyaalka qaado, laakiin uma eko Graham Potter nin heerkaas gaarsiin kara. Marka ma u malaynaya Chelsea xaaladaas inay geli karto. Waxaan la soconnaa Nottingham Forest inay barbardhac la soo galeen ay ahayd inay ka badiyaan. Marka xaaladooda aada aad u liidataa, mana aaminsanay afarta inay geli karto. Marka fiirisa qaabka ay ku cayaarayaan iyo marmarka dambeysa inay cayaartooy difaac le ay soo gadanayaan, aysan haysan number sagaalaad oo aad iyo aad u fiican oo la dhihi karo wuxuu dhali karaa. Marka Chelsea sanadkan haddaysan cayaartooy keenin, ma u malaynaya inay kaalinta afraad ay galayaan. Xagga hanashada horyaalka marka aynu ogno City laba kulan oo waaweyn oo Man United iyo Tottenham ku soo aadan, Arsenal 5 dhibcood bay ku hoggaamineysaa. Ma kala wareegi kartaa hoggaanka mise waxaad leedahay sanadku waa kii Arsenal? Sidaa u sheegtay, City koox adag ayaa kusoo socota. City iyo Manchester oo isku xaafad degan inay u tegi doonaan, kadibna Tottenham imaan doonta garoonka Manchester City. Marka City ayaga laftigeeda heerkii joogtay ma joogaan, laakiin waxaa ka go-an inay horyaalka ay qaadaan oo 5 dhibac keliya ayaa u dhexayso. Oo laftigooda Arsenal waxaan la soconnaa in ay la cayaari doonto Tottenham laftigooda axadda, kadibna Man United ay la cayaari doonto oo cayaaro adag laftigooda ay kusoo socdaan. Sida aan agnaana, Arsenal waxaa u malaysaa in cayaartii u dambeysay oo Newcastle in barbardhac la geliy, taasna ay ku tusayso laftigooda xooggooda inuusan haddii difaac adag laga galo inaysan goolarintooda inaysan aad aad u fiicnaan. Oo waxaa u malaysaa hadda inay u bilaabatay kooxii waaweynaa inay is arkaan, inkastoo January ay cayaartooy keeni doonaan, haddana ma u malaynaya sababtoo ah cayaartooy badan oo tayo leh ma haystaan, khaasatan Partey ama Shaka hadday ka dhaawacmaan ama Sako ama Martinel cid ay ku bedelaan ma haystaan. Horyaalkana waxaan qabaa ilaa 17 cayaar ayaa la deelay oo weli xaaladda ma dhowo. Marka ma u malaynaya Arsenal inay sida hadda xaalkaya inay koobka ay ku guuleysan doonto, inkastoo heerkii City ay joogtay ay wax yar hoos uga soo dhacday, laakiin hadda City waxaa u malaysaa Pep Guardiola inay ka go-an tahay inuu horyaalka inuu Arsenal kala wareego. Aad u mahadsan yahay Maxamed Deysane oo noo falanqeynayay ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan ciyaarta xalay dhex martay kooxaha City iyo Chelsea. Haatanna wararka kale ciyaaraha, ciyaaryahanka Grealish oo sheegay in soo wareegitaankiisa kooxda Manchester City uu hore ula qabsan waayo kooxda, islamar ahaantaana ay wax iska bedeleen filashadiisii markii uu Aston Villa joogay ahayd, in kooxda Manchester City marka uu tago in uu goolal badan dhalin doono, kuwo kaloo badanna caawin doono. inkastoo xalay goolka caawinta lahaa, haddana wuxuu leeyahay hadda weli City sidii aan ka filayay maaha, inkastoo hadda sheegay inuu kooxda la soo qabsanayo. intaas aynu ku saafmarina idaacaddeenna iyo subaxnimo la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiila. tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.